وزير محمود عبد الرحمن بينبينا وزيرك وزاره قرشينته مالقشي هي هورمارك دقالها ما انت وحا نو سو غبغبوبي شركي عالمي اها مالقشي سوماليا او نو بلاو دي 28 نوفمبر يا 29 كومانتا لبا معلومات سوقدي الحمد لله شرك قول نو نمادو اها وحنا نوفر الشركة مدعوين حسن الشيخ محمود ما لنا أدو قيمة بدنا يتصل يا مانتبا ومانتنا وحنا نوفر رئيس الوزراء رئيس الوزراء حمزة عبد البر شر جديد سكلي هاد إن لغو منطقة لغو صوب بندق فرصة ها سوماليا كفرن نمن وحي يمد يدد مال قشطة أجانب ونوي يمد الدوية ودم هذا كل دوان وبدن تركش ودن كتركي كي يمد ودم هذا كل درسك ودم هذا غير كل عرب aadi aadan ugu faraxsanahay waa shirki ugu horeeyo noociisa kala sidaan u dhaco ee dadka mararka qaar kood markay qabaneen waxay dhahayaan shirkan in la qabto munaasib miya laakiin hadda dadku waxay nagu raaceen inay munaasib ahayd oo wadankeenu diyaar u yahay in imaadaan dad maal gashanayo wadankan fursadaha ka furan wax nagu darsanayo aadi aad u fiican tahay shalay iyo maanta halku dhig fiican halka ka soo baxay anaga dawladdan xukuumadda ومدعونا عسى الشيخ دولته هجاميني حكومة رئيس الوزراء هجاميني حمزة عبد البربة أنا قصلي هالكل جاني يا مانتب وحقيقة قعدنا ذلك كان كحرينينا قعدنا هرمرك يدقالها يمال قصيقة يشق أبورك كشقينينا الشيخ كان فرصة كوز دوغن حيث الشعب الصومالي يدلك بايدو فرصة كوز دوغن وحاوايا إن الدوية وبندقنو إن ذلك إن الديار ويها إن لمال قشتو sektarada kala duwan ee maalgashiga ee Soomaaliya u furan oo aan ka sameeyney research iyo baxsi ama ma taqaan cilmi baaris meelaha la maalgashan karo in hadda dadka ay imaadaan daneynayo in maalgashtaan wax nagu darsadaan hadda waqtiga lana joogo shal imaanta waxa halka nala joogay 10 sano 8 sano 9 sano 6 sano shirkada Soomaaliya millions dollars maalgashay ka faa'iiday ku qanacsan inay si joogan hadda nafteeda dhaqaale kale inay geliyaan rabeen oo inta marqaata dadku u noqday inay dhaqaalahooda meeshaar geliyeen kabada ku Soomaaliyeed oo inta ka shaqeeyo loo baahan doona hadii shidaalka la soo saaro hadii beeraha la soo laga shaqeeyo hadii kalumeysiga laga shaqeeyo dad anaga naga badan in loo baahdo laga yaabo oo adduunka kale aad marka markasta dhalinyarteena shaqo helayaan dadkeena shaqo helayaan aqoonyahanadeena shaqo helayaan waxa laga yaabaa inay shaqooyinka aynu anaga ka bixi wayno dad kale imaadaan markasta markii investment dhaco shaqo abuur badan dhacay aad u badan fariinta aan u direyna waxa waaya imaada dalkeeda maalgashado waa idin soo dhaweyneyna aad iyo aadan ugu baahanahay dad wax nala lahaado dalka maalgashato inta hore u maalgashatay halkan joogtana u mahadcelineyna inta cusub ee shalay iyo maanta nala joogtay aadan ugu mahadcelineyna insha Allah assalaamu calaykum wa rahmatullah